هل اسكول بحنا انت يا شغله تشوي وحليها قللو برصاب كقبل كقبل عبد القني محمود جيره ايا اربعة تطبيع لباتنكا ابريل مانتا كورمير كتغي حفيز كو سارة دوح برشادة اي قبل كقبل كورمير كاني او برصاب كو اوغو كور جيل اي حالة دوح برشادة اي قبل كا ايا وح حفيز كو سارة دوح برشادة كسو دوي اي مسولين تا حفيز كاسي اي قبل كقبل انتي كورمير كاني او برصاب كو كمير اي حفيز كو سارة دوح برشادة وحا وربحين كسي اي حالة دوح برشادة اي قبل كا قدوميها وسارة دوح برشادة قبل كقبل kayse ibraahin abiyan iyo sidoo kale maxamed aw saleeban aws oo kamida kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka gudoomiye ku soo dhawow ee xafiiska gobolka waxa ka shaqeeya 500 iyo 58 qof oo mushaarqaata midwana laga bedelay 59 baan ugu yimid 169 macalin oo aan mushaar qaadan iyo 24 shaqaale hoosaad ayaa iyaguna aan mushaar qaadan baa jooga waxaa jooga 5 gaari oo 3 iskuul leeyihiin midna iskuulka fasalada gacanta maamulihiisa watay aan ka soo wareejiyay maxamed waa kan igu xiga halka fadhiya oo imkaan ka dhigatay dhawkayo iyo habraacyada wasaaradda oo gaari iyo gaarigii weynaa marka 3 iskuulaale labana xafiiska inoo jooga duruufaha wadanku baan la qabnaa hal iskuul baa xidmay intii aan shaqada joogay waxaa la ahaa qalalow qalalow baa leeyahay iskuulku bacha caadigu xagga ka xiga aynu beriga tagnaa gabar haa wuxuu u xirmay waa laga guuray isagana dhibaato kale ma iman dadkii baa ka guuray haa dabeetana warqad baan qoray waxaan la hadlay agabar guddoomiyaha idris iyo maamulihii saciid baa la yidhaahdaa iskuulka agabar waxaan ku yidhi hadday idin yimaadaan caruur iskuulkaa ka tirsan weydiiya gareerka ay dhiganayeen maamulihii la xidhiidha waa inaanay caruurta ku waayin duruuf waxbarashadiida waxaan haysaa mushkilad xafiisyada 14 weeye gobollada Soomaaliland 14 gobol 6 gobol iyo gabiley baa leeyahay 7 ugu waaweyn bay gabiley ku jirtaa waa xafiiska ugu liita weyn marka la eego agabka kombiyuutarada qolalka waxa marka la eego xataa kii aynaba ee anigu aan kormeerka ka ahaa 4 qol buu ahaa 4 ka ugu yar 3 kombiyuutar baa yaalay kan hal xabo shaqeynaya qolaha taala xafiiskaygaa soo halka xogeynta lagu qoro waxaa dhigta 26,000 arday oo wax yar dhiman 52,000 iyo dhowr boqol oo arday baa dhigta waa gobolka afraad ee Soomaaliland ugu caruurta badan leh dee leeyahay soo dhow ugu jeedin fasaxii waan fasaxnay iyalkii maantaan fasaxnay shalay baan u sheegnay waa sidaa guddoomiyuhu sheegay waxaan nahay gobolka afraad 3 gobol un baa inaga horeeya waxaana ka muuqataa tiradeenna iyo magaranaysaas waxaan ku dadaali uun markaa anigoo ku hadlaya markaa afkay waaxda taya dhowrka iyo halbeegyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in aanu waxa weeyaan dee sidii ay ahayd ardayga loo gaarsiiyo aqoonta taasi oo muhiima gobolka guddoomiyuhuna hormeed noogu yahay waxbarashada gobolku iyo wasaaraduba ay noogu yihiin in la dabagalo oo dee waxa weeyaan exactly la ogaado waxa ka fulaya fasalka dhexdiisa iyo waxa jira fasalka dhexdiisa iyo waxa ardayga gaadhaya inaanu intaa xoogga saaro aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa muxuu ahaa guddoomiyaha iyo maamulka waxbarashada ilaa heer wasiir waxa weeyaan in hawshuna si fiican bay socotaa barasaabka gobolka gebil cabdiqani maxamuud jiire oo isagu dhinaciisa ka hadlay buuqashadani uu maanta ku tegay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka gebilay ayaa sheegay in uu u kuurgelayay xaaladda waxbarashada iyo sidoo kale dardargelinta howlaha waxbarasho ee gobolka xilli lagu jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee rabadaan isaga oo sheegay in waxbarashadu tahay lafdhabarta baahiyaha aasaasiga ee arrimaha bulshada siduu hadalka u dhigay aad baan isku mahadcelinayaa kolley shaqada aad haysaan oo bulshadu haysaan midun ogaado ee kolley waxbarashadu waa halkaynu u dhimanno ama ka noolahay ama u dhimanno haddaynan bulshadeenna ama ardayda ama dhallinyarada ama dadkeenna aan jiilka cusub aan loo dadaalin oo waxbarashadu tayale aynu u dhigino idinku aydin xil saarin ninka marka iskuulka loo furo runtii tamaashiirta iyo sawiradan loo dhigo wixii wax ku dhigi lahaa iyo buugtii iyo dariiq u raaci lahaa loo keenana mas-uuliyadda inta kale isaga saaranta in arday tayale ka soo baxaan meesha oo aada soo saartaan runtii wata un wax lagu noqon karo qarankuna ku hagaagi karo ummaddeennuna ay meel ku gaari karto marka waxbarashada in la tayeeyo oo la cusleeyo
inta un maamur buu idinkula dardaarmaya. Waxaad haysataan waan ognahay imkaaniyaadka iyo baahiyo waa waxaan u soconno inaan daboolno wixii ka maqan. Hadday qalab noqoto sida siduu sheegay oo ku yar, hadday gaadiid xun noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday xafiisyadu la hagaajin noqoto oo la casriyeeyo, waa wax kulley step step oo maalinteeda unba imaan doonaan. Laakiin intaad imka gacanta ku haysaan, waxaa la rabaa inay gobolka iyo ardayda iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo inagoo dhanba ay naga muuqato. Runtii markaa xilkasnimadaasin isku ognahay, mar walbana dee kormeerkani ma noqon doono kii u dambeeyey. Insha allah waxaanu joogteynna haddii lahaydmo wasaaradaho dhanna waan ku marnaa. Sikiriye Nuux Ibraahim, Telefishinka CBA, gobolka Gabiley.